nabadayda wadayaal meel kasto aad joogtaan halkani waa jannalka dabagalka wararka waa 12ka bisha 12aad 2019 wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweyn waxa kamid ah dawladda federaalka ee ahlu sunna oo heshiis cusub gaaray iyo xildhibaano badan oo la siiyay ahlu sunna Ameerikanka oo war degdeg ka soo saaray heshiiska dawladda dhexe ee ahlu sunna iyo xildhibaano siyaabo kala duwan kaga falceliyay heshiiskaasi maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga oo kulan ka yeeshay weerarkii hotel SYL madasha xisbiyada qaran oo ka hortimid xeer horyaalla golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya isbeddel lagu sameeyay kontrolada laga galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya tirakoobka booliska ee ka socday xarunta kumaando booliisiyo oo la wareejiyay kadib weerarkii SYL qodobada xilka xayuubinta Donald Trump oo maanta la ansixinayo iyo dadweynaha Britain oo u dareeray doorasho aan horey loo arkin intiro saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jannalka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtahay jannalkan ku soo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka shargare oo la wadaag saaxiibada kumaadsan idinaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jannalka dabagalka wararka haatana waxaan idinku wareejinayaa wariyeena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan aad baad u maasantahay halkan waa jannalka dabagalka wararka daawadayaal iminkana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan dowladda Soomaaliya iyo ahlu sunna ayaa heshiis cusub gaaray iyadoo dhinaca kale xildhibaano badan la siiyay ahlu sunna wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo ahlu sunna ay ku aadanaa arrimaha dhismaha maamulka galmudug wadahadalo maalmihii la soo dhaafay u socday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo hoggaanka ahlu sunna ayaa kama dambeys waxaa la gaaray heshiis buuxa iyadoona la xaliyay tabashooyinkii dhanka ahlu sunna iyo caqabadihii ku horgudbanaa geed u socodka dhismaha maamulka galmudug ahlu sunna ayaa loo ogolaaday 20 kursi oo xildhibaano ah qoondada baarlamaanka galmudug kaasoo ka imaanaya 89 kursi ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug waxaana qodobkan uu ahaa kan ugu weyn ee isku hayeen dowladda federaalka iyo ahlu sunna maadaama ahlu sunna dalbanaysay in la siiyo 35 kursi oo qayb ka ahaa heshiiskii hore wadahadaladan uu socday dowladda federaalka iyo ahlu sunna ayaa waxa miradheelkiisa gacan ka geystay beesha caalamka oo ku cadaadisay dowladda federaalka inay tixgeliso tabashada ahlu sunna madaxa xukuumadda galmudug isla markaasna ka tirsan hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa soo dhaweeyay warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee lagu sheegay heshiiska dhexmaray ahlu sunna iyo dowladda dhexe war saxaafadeedku soo saaray sheekh shaakir ayuu ku cadeeyay inay aqbaleen in ahlu sunna soo xulaan 20 xildhibaan oo ka mid ahaa 89 xildhibaan ee baarlamaanka galmudug isagoona u mahadceliyey culimada u diinka ahlu sunna meel kasta oo joogaan dadaalka ay geliyeen hirgelinta heshiiska dhexmaray dowladda federaalka iyo galmudug sheekh shaakir ayaa tilmaamay inay u tanaasuleen shacabka galmudug isla markaasna ay aqbaleen heshiiska ahlu sunna iyo dowladda dhexe dhinaca kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeere oo si kooban uga hadlay arrinkana ayaa isaguna dhankiisa soo dhaweeyey waxaana u mahadceliyey shacabka reer galmudug isagoona sidoo kale ahlu sunna uga mahadceliyey dadaalka ay sameeyeen iyo weliba aqbalaadda heshiiskan ee la gashay dowladda dhexe ee soomaaliya bulshada qaybahooda kala duwan ee reer galmudug ayuuna ugu baaqay inay u wada istaagaan dhismaha maamul loo wada dhan yahay oo shacabku u adeega dhinaca kalena maraykanka ayaa soo dhaweeyey heshiiska dowladda federaalka iyo ahlu sunna safiirka maraykanka ee soomaaliya ambaasador Donald Yamamoto ayaa soo dhaweeyey heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka soomaaliya iyo hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca war saxaafadeed uu soo saaray Yamamoto ayuu ku sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay inay taageerto dadaalada isla markaasna ay hubiso hirgelintooda si Soomaaliya loo gaarsiiyo nabad iyo xasilooni Mareykanka ayaa waxa uu bogaadinayaa gorgortamayaasha hoosha adag qabtay si loo gaaro heshiis loo wada dhan yahay kaas oo sugaya xasiloonida iyo barwaaqada dowlad goboleedka galmudug oo saf muhiim ah uga jirto dadaalkeena isku jirka ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab ayaa lagu yiri war saxaafadeedka safiirka ayaa ugu dambeyn waxa uu yiri waxaan aqoonsanahay dadaalada dib u heshiisiinta ee ka jira dalka oo dhan iyo sidoo kale tanaasulka adag ee sameeyeen labada dhinac ee ku saabsan qaabka doorasho iyo qaybsiga wakiilnimada baarlamaanka waxaana dhiirigelinaynaa hirgelinta heshiiskan si kastaba
Adolan Yamuto ayaa sheegay in Galmudug uu yahay gobol muhiim u ah horumarka mustaqbalka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka waxaa ka go'an fududeynta gargaarka bini'aadanimo, kaalmada amniga iyo horumarka dhaqaalaha ee dadka reer Galmudug, ayuu yiri. Welina arimi la xariiray heshiiskaas ee gaarin ahlu sunna iyo dowladda ayaan ku gudujirnaay. Dhinaca kalena xildhibaano ayaa ka hadlay isla arrinkaas. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Galmudug ayaa waxa ay soo dhaweeyeen heshiiska dowladda federaalka iyo ahlu sunna ka gaarin dhismaha maamulka Galmudug. Xildhibaan Maas Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiskan labada dhinac isagoo ra'iisul wasaare Qeyre uga mahadceliyay sida loo xaliyay tabashada ahlu sunna. Waxaan soo dhaweynaynaa heshiiska laga gaaray kala aragti duwanaanshihii dowladda federaalka iyo ahlusunna ee dhismaha maamulka Galmudug. Waxaan u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanadu iyo ganacsatadii ka shaqeysay oo waqti badan geliyey sidii arrintan loo xali lahaa, ayuu yiri xildhibaanka. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, kana mid ah musharixiinta madaxweynaha Galmudug, ayaa dhankiisa bogaadiyey heshiiskan isagoo ammaanay dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay heshiiskan. Waxaan bogaadinayaa heshiiska siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo ahlu sunna wal jamaaca ay ka gaareen geedu socodka maamul sameynta Galmudug. Waxaan ammaanayaa dhammaan mas-uuliyiintii iyo indhargaradkii gacanta ka geystay wadaxaajoodkii dheeraa ee arrinkan xalka loogu gaarayay, ayuu yiri xildhibaan Odowa. Ugu dambeyn waxaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in inta dhiman geedi socodka uu ahaado mid dhala Galmudug mid ah oo loo wada dhan yahay. Siyaasiin fara badan, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweeyay heshiiskan ee dowladda federaalka ahlu sunna ka gaareen arrimaha la xiriira dhismaha maamulka Galmudug. Geesta kalena, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha amnigana waxa ay kulan ka yeesheen weerarkii hoteelka Iswaail. Shirka amniga caasimadda ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir iyadoo wax la iska weydiiyey weerarkii habeen ka hor lagu qaaday hoteelka Iswaail ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa Muqdisho, Mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish, oo shirka gudoomiye, ayaa tilmaamay in la iskula xisaabtami doono sugidda ammaanka isla markaasna loo baahan yahay in la xoojiyo qorshaha nabadgelyada caasimadda. Gudoomiyaha oo ka hadlaya shirka amniga caasimadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo qorshaha nabadgelyada caasimadda. Shirkan oo ay ka qayb galeen saraakiisha u xil saaran amniga caasimadda ayaa looga hadlay weerarkii ay Al-Shabaab ku geysteen dhowaan hoteelka Iswaail, kaas oo ku yaala meel ammaankeeda si aada loo ilaaliyo. Weerarkii habeen ka hor lagu qaaday hoteel Iswaail ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegtay Al-Shabaab, iyagoo sheegeen inay ku dileen saraakiil ka tirsan dowladda. Isla wararkaas ayaanu ku sii gudujirnaaye isbeddel ayaana lagu sameeyay kontaroolada laga galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Markii uu dhacay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hoteelka Iswaail ee ku yaala albaabka laga galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ah goob si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo, ayaa waxa isu soo tarayay isbeddelo iminka la sameynayo. Shaki badan iyo isweydiimo ayaa ka dhashay sida sahlan ee dagaalyahanada Al-Shabaab ku yimaadeen albaabka laga galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya kuna fuliyeen weerarkan saacadaha badan socday. Ciidamada ilaalada kontaroolada laga soo galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa qaarkood isbeddel lagu sameeyey, waxaana kontaroolada la geeyey ciidamo dheeraad ah si ay ammaanka aagga madaxtooyada u xaqiijiyaan. Sida aan wararka ku helayno, ciidamada ilaalada kontaroolada ayaa baaritaano adag marsiinaya gaadiidka doonaya in ay maraan laamiga gala xarunta madaxtooyada. Gaadiidka ay saaran yihiin ciidamada hubeysan ayaa si gaar ah loo hubinayaa, waxaana gaadiidkaas laga celinayaa kontaroolada haddii uusan xilligaas la socon mas-uul ay waardiyeynayaan sida wasiir ama xildhibaan. Gaadiidka ay saaran yihiin ciidanka kaliya aysan la socon mas-uuliyiinta dowladda ayaana loo ogoleen in si sahlan ay ku maraan laamiga isku xiro isgooska hooyooyinka ilaa isgooska dabka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ilaalada madaxtooyada ee jooga kontaroolada laga soo galo Villa Soomaaliya ayaana heegan buuxa la geliyey, waxaana ciidamadan diidayaan ilaalada mas-uuliyiinta oo markii hore fariisan jiray agagaarka kontaroolka laga galo Villa Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weerarkii habeen ka hor ku qaadeen hoteelka Iswaail ahaa xeelad cusub oo aan hore looga baran, waxaana Al-Shabaab markii hore hoteelada iyo goobaha kale ee weeraraan ku qarxin jireen gaari, kadibna ay rag hubeysan gudaha u geli jireen. Hase yeeshee, weerarkii ugu dambeeyey ayaa kaasi ka bedelnaa, iyagoo aan wax qarax adeegsan ayay gudaha u galeen dhismaha hoteelka Iswaail ee magaalada Muqdisho. Halka daawadayaal weli nagala socotaan, waa janalka dabagalka wararka. Iminkana madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ka digeen xeer ay ka doodayaan golaha wasiirada.
madasha xisbiyada qaran ayaa ka hor yimaaday hindi sharciyeedka hay'adaha aan dowliga ahayn ee 2019 ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta isla markaasna ay ka doodayaan wasiirada xukuumadda madasha isbeesiga qaran ayaa sheegay macnaha ugu weyn ee ku duugan xeerkan uu yahay in wasiirka uu suura gasho go'aanka gaarista meesha iyo sifaha hay'adaha deeqaha bixiya u qaybinayaan kaalmooyinka dibadda ka yimaada iyadoo hay'adda shaqadeeda aan lagu qancin lagala noqon doono ogolaanshaha go'aankan uu yahay mid uu gaarayo wasiirka madaxa xisbiyada ayaa sheegay in sharciyadka hay'adaha aan dowliga ahayn uu caqabad ku noqon doono heshiiskii lala galay Soomaaliland ee dhigayay in aan la siyaasadeen arrimaha gargaarka bini'aadanimo iyo mashaariicda horumarinta iyadoo laga dheeraanayo soo saarista go'aano ama sharciyo abuuri kara fogaansho ama hoos u dhac ku yimaada kalsoonida labada dhinac sidoo kale madaxa ayaa xustay in ujeedka heshiisyadan laga lahaa ay ahayd in la abuuro jawi sahli kara wada hadal macno leh oo dhaxmara xukuumadda dhexe iyo Soomaaliland si looga miro dhaliyo midnimo la isku ogol yahay madaxa xisbiyada qaran ayaa xukuumadda talada heeso u sheegtay in ay waajib ku tahay si aanba qaadida balamihii hore ee la galay iyo dadaaladii ku aadanaa soo celinta midnimada iyo karaamada ummada Soomaaliyeed lagana taxadaro talaabo kasta oo xagal dhaacin karta dadaaladii hore u socday si loo baajiyo dhaawac ku yimaada dhaboshiisiin dhaxmarta ummada Soomaaliyeed ee jahwareerka siyaasadda iyo colaad la'aanta kala idhaayeen loona xaqiijiyo walaaltinimo aan ku dhisneyn handadaad iyo agajugleen siyaasad ama sharci tirakoobkii booliska ee ka socday kumaanda buluusiyana waa la wareejiyay kadib weerarkii hoteelka Iswaal taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo taliska ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa si wada jira u joojiyay tirakoobka socday xarunta kumaanda buluusiya ee ku taala meel u dhow madaxtooyada wararka aanu helnay ayaa sheegay in tirakoobkan loo wareejiyay xarunta general kaahiye ee magaalada Muqdisho wararka ayaan intaas ku dareeya in arintan ay sabab u tahay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ay Al-Shabaab ku qaadeen hotel SOL habeenkii talaadada dhinaca kale waxaa la joojiyay dhammaan isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha agagaarka madaxtooyada Soomaaliya saddexda control ee laga soo galay filo Soomaaliya ayaa lagu gudbayaa ogolaansho taliska madaxtooyada Soomaaliya oo kaliya halka markii hore lagu mari jiray aqoonsiga dawladda qabi dambe ayaan ku sii siqeynayo qodobada xilka xayuubinta taraamna waxaa la doonayaa in la ansixiyo gudoosaadka garsoorka aqalka wakiilada Mareykanka ayaa la filayaa inay ansixiyaan qodobada xilka xayuubinta ka dhanka ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump xubnaha dimuqraadiga aqalka wakiilada ayaa isku dayaya inay ciqaabaan madaxweynaha oo ay ku eedeeyaan inuu awoodiisa ku xadgudbay halka jamhuuriguna ay cambaareeyeen hanaankan oo ay ku sheegeen inuu yahay mid siyaasad ka dambeeso oo aanan cadeyn lahayn guddigan ayaa habeenkii arbacada ka dooday qodobada uu madaxweyne Trump ku eedeenayaan inuu ku xadgudbay awooda xafiiskiisa isagoo dowlad shisheeye oo ah Ukraine u adeegsaday in ay farageliso doorashada 2020 iyo in uu hor istaago baaritaanka ee Congress-ka ku sameeyaan arintan doodan ayaa la filayaa in ay sii socoto koor inta uusan guddigu u qaadin cod ah in qodobada la horgeeyo aqalka wakiilada oo dhan iyo in kale madaxweyne Trump waxa uu beeniyay in wax qalad ah sameeyay waxaana uu sheegay in wada hadaladii uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine ay ahaayeen kuwa aan wax dhib ah ku jirin eedaha ka dhanka ah Trump ayaa waxa xudun u ah in uu cadaadis saaray Ukraine isagoo celiyay kaalmo Mareykanka ugu talagalay oo ahayd $391 million si uu ugu qasbo in ay baaritaan ku sameeyso Joe Biden oo ay suurtagal tahay in uu kula loolamo doorashada la filayay inay ka qabsoonto Mareykanka. Ugu dambeyntiina dadweynaha Britain ayaa u dareere doorasho muhiima. Waxaa guud ahaan dalka Britain ee dadweynaha codadkooda ka dhiibanayaan doorasho nooceeda aan hore loo arkin tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Doorashadani waxa ay saameyn ballaaran ku yeelan doontaa jihada mustaqbalka dalka Britain oo kaalinta lixaad ee dhaqaalaha adduunka ku jirta, saameyn siyaasadeedna ku leh qaarada Yurub. Waliba waxaa intaasi dheer in doorashadan ay ka dhalatay go'aanka reer Britain ee ka bixista midowga Yurub oo xiisad siyaasadeed dalkaas ka abuurtay. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain
Boris Johnson oo hoggaaminaya xisbiga muxaafadka ee Kongareeska iyo hoggaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka Jeremy Corbyn ayaa loolankan xoogiisa u dhaxeeya labadaba waxaa looga fadhiyaa in ay jahwareerka siyaasadeed ee taagan soo afjaraan xisbiyada Labour Democracy iyo SNP ayaa iyaduna kaalin muuqata ku leh doorashadan. Boris waxa uu ballan qaaday in uu Britain ka saari doono midowga Yurub sanad gudihiisa, halka hoggaamiyaha mucaaradkana uu ku tilmaamay ballanqaadkaas mid lid ku ah horumarka dhaqaale ee dalka, isla markaasna uu ballan qaaday inuu afti kala shacabka dib ugu celin doono 3 bilood kadib haddii uu doorashada ku guuleysto. Horumarinta adeegyada aasaasiga sida waaxda caafimaadka ee NHS, guri la'aanta, isbeddelka cimilada, ka hortagga dambiyada iyo qaar kale oo badan ayaa iyaduna ka mid ah ololaha iyo hal u dhigyada doorashada ee asxaabta siyaasadda dalka Britain. Saadaasha doorashada ayaa muujinaysa in xisbiga ra'iisul wasaare Boris uu ku guuleysan doono doorashadan 43% halka la saadaalinayo in xisbiga shaqaalaha uu heli doono 33%, hase yeeshee dhowr mar oo horay oo loo saadaaliyay in xisbiga talada haya uu guuleysan doono ayaa isku bedeshay in labada xisbi aysan heli doonin kuraas ku filan, kuna khasbanaan doonaan in xisbi kale uu dowladda la soo dhiso. Dadka dalkan looga tiro badan yahay oo gaaraya 7.5 milyan oo qof oo iskugu jira Soomaali, dadka bariga Yurub, Afrika iyo Muslimiintuba ay ku jiraan ayaa doorashada la filayaa in ay xoogoodu u codeeyaan xisbiga shaqaalaha oo uu hoggaamiyo James Corbyn. Si kastaba ha ahaatee, natiijada rasmiga ah ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo subaxnimada Jimcaha ah, mana cadda in cid walba oo guuleysatay ay soo afjari karto qallaasaha siyaasadeed ee ka bixista Britain ee midowga Yurub. Guud ahaan Daawad Yaal waa nagaynta. Warkii aad kala socoteen Janaalka Dabagalka Wararka, fadlan haddii aanagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar Janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u heela wararka 24 gazaacan halkan ku baahino. Aragtidaada halkoosa nagu reeb muuqaalka sheergare, waadna ku maasantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.